سلام الله عليكم ومدى صوماليد سورة وادة ملكة سدافة ديودك جوكتان عنيقا إلهي هادا وحان لايا بناهي بيش السمرون وابيل شرف يكرامي عيسي آنو هاي نادانونا يدوبانتي لكن قولادا سياسيين تأه أيام مركز تنقو قفية ور تصالحان هادا مقال او صادو بشلة بعد بره بلشده نين لو يعد شوقة وحو لو يعد شوقة ونين لحد كنافقة ونين سمرانة وحا او كعبانة يا اما او شيغية إساق با سيدان اي قالا إساق با نوكي سيبابي إساق وحي سمايان نين او دوينة لغا كيني بالا كيني دوكان كيسا دوكان كسور جيري دوكان كم حالا داهي ودول كن او كشاقي سنة مدودة تدويلة تكسراها هلا بربوري ودول دولدين ninku yuu aha nin samaroon waa isagoo ala calaya buu ka soo diray baaq buu wuxuu ka soo diray loo yacdo isagoo la yaa samaroone cid wax u qabtay male war samaroone ma waxaa tihiin dhillaatiin horta anuu weeniga shakiye ma naagta waxaa tihiin naag dhillaabaatiin anuu ilaahay had I don't know ma naag dhillaabaatiin nobody can waxyaabaha ku hadlaysan ama sheegaysan waa wax khayr al macquul ah ilaahay ilmaada riyaalo samaroone ma naag dhillaabaatiin لما وسين وانا وسنا هي بتبدان وما هي سببته المركز تاعنا كان واقف لقاعدين انسان صراحه مقال كان نينك وحان سلا ايغي دونا نينك لو يعد كا سو حدلي ايله يا تولاي تولكي وا لاي دحاي نين اساقا بوسكي سو لوغا قاد سوق ان مقال كان اني سي دينيا بل وا اسكو سو نكون دونا غارسيا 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 ميديا انا غنوا وحان هاي محمد يوسف بكيله dulmiga iyo tacadigu wax caadi ah ayuu iska noqday lixdii sano ee nidaamka Cornell Biixi Soomaaliland ka arimineeyay tan waa sheekada muwaadin dabcan aan ku soo wada noqono suga wax yar cilad yar baa dhacday dabcan muqaalkani waa nin low yaacda ku sugan Idris Cakara la dhaha waa nin lixaadka naafaka ah waa nin samaro siciid ahade hantidiisa iyo dhulkiisa waa lala wareegay yaa la wareegay nin isaaq la wareegay قودين يحردين يحنينتين سمرونا إنا نافل غاديسان محاق باد نقولي دي محمد ياسين وامر حمينة كحوغين كي هورا سيلاني وقت دي سيلا اللي فليه في جري لا يعدنا سمرون تو أنا إنا درو سوك موقعك لأي سو يرا نغن بل موقعك كي نيسي ديني بياسو دواد هالكني وابك كلنتي وناكسان صاحب بياسو دواد هالكني طبعا وريا بكيلة وحيابو شيغي والله وياب يسان مركا بلو اسلي يقدونا قولنتي وانا اكسان صاحب يا سور دواد هالكني وبكيلة ميني يعني قونا وحنا هاي محمد يوسف بكيلة دول ميقاية تعدق وح عادي يا يو اسكرنا وضي لحدي سنة نظام كورنيل بيحي سومالي لان كارمين اي تاني واشي كده موادين سومالي يدو اللغو مقعبو يدرس عكارة كاز قول حاد كنافكا akara oo magaaladiisii ka dhaxooyay ayaa waxa uu ka soo jeedaa beelaha gadabiirsi ee gobolada Awdal iyo Sareel magaalada loo yaacda ayuu ku nool yahay 72 sano ee Idris waxa uu halkaas ku lahaa meherada ganacsiga ciidamada booliska ee Soomaaliland ayaa hadda cagta mariyay dhulkii ganacsiga Idris oo hata waxba uma badbaadin hantidii halkaas ka taalay sida uu sheegayna waxay noqotay wax la bililiqaysto iyo wax burburta Idris goobta uu ku shaqeynayay waxa meherada ganacsi kule sidoo kale shakhsiyaad beesha dhexe ee isaaq u abtirsada kuwaas oo ganacsigoodii la dhibaatay sida uu isagu sheegayna keligii la beegsaday wuxuu tilmaamay ninkani wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliland Maxamed Kaahin Axmed oo ah shakhsi dhagarqabe ahi uu ku taliyay in ninka naafada la barakiciyo ganacsade kale oo beesha Kaahin ka soo jeedana la iska dhaafay maadaama qoyskiisu SNM ka soo jeedaan oo xuquuq ku leeyahay dalka waa sida Idris loo sheegay Soomaaliland dadka deegaanka loo yaacdo waxay u sheegteen dhulkan yahay dhul dawladeed oo hadda loo soo baahday taas beddelkeedana iskaga guuraan loomana qaban muddo iyo waqti ee waa la galalafay Idris wuxuu loo yaacdo ka soo diray muuqaal uu dareenkiisa kula wadaagayo gudaha bulshada Soomaaliyeed waxana uu deegaankiisa ugu baaqay inay ka tashadaan dulmiga Soomaaliland ku hayso beelaha gadabiirsi wadiga arkay meherada iyo kala seerada iyo wixii oo dhan buu ku ah ya
دكان كيسي ومدة طبيعي لبعتن سنة كل شقي سنة شلي بالا بربوري وأنا بربوري عندما بوليسكا مركو ولا صح الله مدحوين محل لها وسير كارمة جدها اسمها لأن كنا كاينها نبى على قصة دري أدوينة دكان بكار فرتا دكان الحلو ده تليا قيبت و تليا قيبت وايساق كحجين كيس وايساق بوليس وايساق سيديد وايساق adiga magaalada dhan ee loo yaaddo ay samaroon iska leeyahay isaaq ba haysta isaaq ba say doonaan ugu niitiya ninkani wuxuu leeyahay anigu samaroon anigu ah waa lay dulmiye ku xigeen baan la siin jiray hadaan ay samaroon ku xigeenkiina muddo 5 sano lamaba aragba ilmaade riyalo samaroonow idinkoo dhibaatadan ay idin haysto aan ognahay waxa tihiin bad aflagaado had ii habeen baraha bulshada noola fadhidaan had ii habeen baraha bulshada naga aflagaadeen san I don't know sababta ilaahay hadda ani wallahi waa fahmi lahay sababta aad u baahantay oo aflagaadeen san had ii habeen social media fadhidan wana aflagaadeen san wana jaifisan san nimba jira madaxweyne ku xigeenkii hore ee Soomaaliland ee Ahmed ee waxa la dhahaa dabcan magaciisa I don't know laakiin hadan idiya waxa la dhahaa magaciisu waa Ahmed Yusuf Yasin Ahmed Yusuf Yasin khilaafkood ka gaabsan dabcan ahmed yusuf yasin baa loo ranjiray bari bari buu ku maan ku caanahaa ninkani wuxuu leeyahay dulbaanta laaye dulbaanta dila habadu ha socoto doorashayaan doorasho ma aad doorasho qabana si aad dikar aniga wax iga ka galay male waa maxay sababta aad leedahay dulbaanta dila dulbaanta ha aan habad hal la dhaco ciidamada ugu faraha badan ee gooj cad ka dagaalamay waa samaroon ciidamada meel kasta naga dagaalamay waa samaroon horta de dhulki badan baa ka soo xoreen hada dhamaan hada godki gooj cad la isugu keenay alle isugu keenay samaroontu waa naag dilaa beel weynta samaroon wallahi billahi tallahi waa naag dilaa laymana wasin waxna waa wasay weey sheekadu ilmaad riyalo samaroono dulkiini boor ma aad iska lahaydeen baan nin yaro isaaq kuugu taliya markaas aad reer dhan oo sharaf iyo karaami is ilaahay siiyay baad wax ka sheegaysaa war samaroonay 2023 gabdhihiina baroranaya gabdhihiina baayay gabadha tolahay dhigi karta ma taqaan hal gabadh bay waajib ku tahay waa gabadha sool joogta tolahay maalinkii baay maalinkii baroratay afka mudug ila ka bari bebeyal ba soo baxay aftunaana dagaalkii wax socda oo Soomaaliland dhigta dhiga loo diray laakiin gabadha boorme ka baroranaysa inaad eray ilaahay uu ba kooga bil aadan kuma ogeey iska aamu waan leey bal in maad reeyo muqaalkan ila dhigaysa sababtu anaka noo aflagaadeenay wahma hayna ina illa aamino sultaan ka maqnaa more than 20 years ka maqnaa magaalada faqaniil aamina ma hayo waxa idin ilaahay hada ku shiray igoori ama ku shiray aan saxdhe halka dollar ee la gelinay doorashada maanta waxba baa lagu yiginay in la halkaas ay degtaan inta doorasho filayo waxaan wax arkaa ayaan u habeen jiray halka bot ee ka dhacay ay kaayda walaba dollar weyn maanta waxa lagu bahay halbay vision in oo yeli khoosay min hal dollar ilaa $100 la ururiyo lagu soo saaro ruusha way ka baqeen walaal balqaysay waxa ay uga baqeen inay dibashada sabadeed hadaan uga baloolay adigu shakhsiyan wali wax dhexdhexaadina ma xukuumadda ma wada tagtay xisbiyada mucaaradka yar ma hadalka ka taagan war tuuga dhacaya meel aanu lahayn meel aanu lahayn oo dadkiisa dhacaya waxaan ka wanaagsan ka taagan doonaa hadhaabada video inta aan dalgo tuguy waa diidi waxa jeesay ninka toos u xubayay waa gacanta lagu yeeyay aan marka aad leedahay khudbada madaxweynaha khudbad basad faahfaahin madaxweynuhu sidoo kale wuxuu ka hadlay xisbiyada mucaaradka ku dhaleelay Faisal Cali Waraabu dhaleelay musharax Cabdiraxmaan Cawr dhaleelay mutaasa basad faahfaahin soo oo basid weey haafi mucaarad weey sidoo kale waa oo muxuu yimid faahfaahin
horta samaroonta ragga dadkan la dhaho I don't know wax ka khaldan inay waalan yihiin inay miir qabaan dabcan wax weyn baa ka khaldan magaaladoodii boorame iyaga iskale seelici law yacday iyaga iskale adiga dhul weyn baa ilaahay siiyay laakiin dhulka weyn ee ilaahay siiyay maba arkaanba sababta I don't know inay waalan yihiin inay wax ka sii yihiin ninkan hadda wuxuu leeyahay dagaalka laascaanada waa xalaal dhiigga lagu daadinayo waa xalaal in lala dagaalamo dadka laascaanada ka waa xalaal waa nin dhan oo waxaa la dhahaa axmed maxamed yaasiin baa la dhahaa bari bari buu ku magacoonaa bari bari baa la oran jiray wuxuu leeyahay dhulbahante in lalaayo waa sax waa saan dhulbahante isaaq waa leyn kari waaye adoo samaroon xaggee maxaad qaadi kartaa bal ilmaada rayaalow samaroon curyaamadooda kii wey laxaadka naafada ka ah baa isaaq tixgelin waaye oo loowyacadda laga qaadayaaye bal maxaad dhulbahante ka qaadi kartaa samaroon siciiday ama gudubbiirsay maxaad ka qaadi kartaa adigu ilaahayba wuxuu kuu abuuray addoon isaaq leeyahay baata addoontaasna waa la rartaa addoon baatiin isaaq leeyahay waan la rartaa markaasaad dhulbahante wax ka sheegaysaa ilmaada rayaalow yaynu isku gefin samaroon yeen isku gefin addoon baata dhulkaagii baa lagugu haystaa dad raggaagii lixaadka naafada ka ahaa baa guryahoodii laga baraakicinaya markaasaad laascaanada wax ka sheegaysaa marka hore isa soo xoree dhulkaagana xor u noqo dhacalad baa idinku taalla samaroonay marka hore is-xoreeya bal horta dumarkiinni baa barooranaya raggiinni baa saa loo gelaya bal maxaatihiin bil aadan baa ma tihiin war inaadarayaalow sii sheer gareeya komantigana ugu soo qora samaroontiinay yihiin addoon isaaq iska leeyay ilaa ilmaadareer intaa ku soo qora war jaw